aqoon nooce ah ayaan u baahannahay maanta waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku waana qalinkii xuseen cali nuur waxbarashada iyo aqoontu waa seef labaafle oo loo adeegsan karo wanaagga iyo waxtarka amaba xumaha iyo waxyeello waana hubka ugu khatarsanee bini aadamku u isticmaali karo aqoonta maanta aan u baahan nahay intaaanan gudagelin waa inaan maanka ku haynaa inay tahay hub waxtar leh oo qofka iyo qoys iyo qaranba aanu midna ka maarmi karin inta uu ifka ku nool yahay waxbarashadu waxay bilaabantaa marka uu qofku dhasho ee uu qabsashada naaska hooyadii baranayo si uu u nuugo oo uu nafaqo uga helo waxayna qofka ka dhammaataa maalinta uu ifka ka hoydo waxbarashadu waa mid diini ah amaa mid dayaawi ah ayay noqon kartaa waana midda uu qofku ku kala garanayo waxa isaga iyo bulshada uu ku dhex nool yahay waxtarka u noqon kara ifi aakhiraba aqoonta waxa ka dhasha maskax aafimaad qabta oo aan ku koobnayn baahyihiisa gaar ahaaneed balse kala soocda kala gartana xaaladaha kala duwan ee saamaynta kulahaan kara baahyihiisa gaar ahaaneed kuwa guud iyo kuwa ku gadaaman dunidaba waa hub haddii sida toosan loo adeegsado waxtaruwa qofka iyo bulshada waxtaruleh adkaynta nabadgelyada horumarkana udub dhexaad u noqon karta aqoonta iyo waxbarashada oo waya aragnimo lagu darsado haddii si qaldan loo adeegsado waxa ka dhasha waxyeelo ee kala fogaanshiyo aan daawo loo heli karin dhaawacna u geysan karta dhammaanba bulshada taasina waa midda loo baahan yahay in muwaadin kasta oo daneeya nabadda iyo horumarka dalkiisa uu hadal iyo ficil ahaanba wax ugu tari karo waa midda ka ilaalin kartaa inuu noqdo qalab la adeegsado oo lagu guuro waxbarashada iyo aqoontu waxay kaalmaysaa inuu qofku bulshadu ogaato kuna dhaqanto xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay iyo kuwa lagu leeyahay waayo aragnimada oo lagu darsadana waxaa ka dhalata insi degan aragtiyaha kala duwan looga hadlo xalna loogu helo khilaafaad kasta iyadoo dhaqanka iyo xeerarka dalka u yaalla ay dhaqangelinayaan sidoo kale dhaqanka iyo waayo aragnimadu waxay kor u qaadaan dareenka wadaninimo iyo daljacayl waxayna xakamaysaa insi qaldan loo adeegsado amaba ay sababaan waxyeelooyin bulshada gaada waxaase loo baahan yahay dadaal iyo tala shaarashada ilaahay waxaana lagaga bixi karaa baahida waxaana lagu gaadi karaa nolol wanaagsan oo deggan oo farxad leh waxaa maanta loo baahan yahay aqoon waaye aragnimo iyo garaad caafimaad qaba oo qofka iyo bulshadaba aan seejin nolol wanaagsan ifi aakhiraba aqoon iyo waaye aragnimo loo adeegsado midaynta bulshada kana reeban kala fogayntooda aqoon iyo garaad lagu adeegsado danaha dalka iyo shacbiga aqoon iyo maskax furan oo xaalad adag oo hore looga soo gudbay aan dadka iyo dalka ku celin balse adkaysa midnimada walaalnimada iyo horumarka waxaana leeyahay aqoon iyo waaye aragnimo midna maanta naguma yara waxaase loo baahan yahay inay noqdaan kuwa nasteexa oo shacbiga iyo dalkaba u adeega waa inaanay noqon kuwa nacab kuwa nacab damiibnimo iyo kala fogeyn ka shaqeeya balse ku dhaqma waxa ay diinteennuina farayso oo badbaado noo wada ah intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uuqore xuseen cali nuur waxaana idila socodsiinayay anigu a suab cabdi goole